Wafti oo hoggaaminaya wasiirka cadaaladda dalka Zambia ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana si ballaaran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee Ciigaal International Airport. Wafdiga uu hoggaaminaya wasiirka cadaaladda dalka Zambia waxa ay qadar nasashada ku qaateen aqoolka VIP da ee Ciigaal International Airport, kaasi oo halkaasi uu kulan qaatay, kaasi oo halkaasi uu ku soo dhaweeyay akusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Somaliland mudane Liibaane Yuusuf Cismaan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasi kadib, wafdiga ka socday dalka Zambia ayaa loo galbiyey goobta loogu talagalay inay ka degaan magaalada Hargeysa. Waa markii uu horeysay ee wafdi ka socda dalka Zambia ay soo gaadheen Somaliland. Nagib Abdullahi, Television Gaalnimiga Bulsho, magaalada Hargeysa.